calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka subaxnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gumbeelka furuda wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimada isniinta qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweyne farmaajo oo miinooyin badan ka keensada dalkaasi Eritrea isla markaasina waxa uu doonayaa inuu qorshe halis ah u dhigo mucaaradka ama qof kasta oo ka aragti duwan isla markaasina wadooyinka loo geliyo miinooyinka isla markaasina ay la qarxanaysa aatay xilliban caan ah oo ka shifay waxa maalmihii la soo dhaafay magaalada Muqdisho ku soo badanaya qaraxyada miinooyinka soo boodada ah ee la dhigo hareeraha wadooyinka waxaana miinooyinkaasi siyaabo kala duwan loogu beegsaday mas'uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mucaarad aad u xoogan Xilliban Mahad Maxamed Salaado oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sheegay in dhawaan garoonka diyaaradaha Aden Cadde qaybta Afisiona laga soo dejiyay miinooyin badan oo laga keenay dalkaasi Eritrea isla markaasina madaxweyne farmaajo uu ku eedeeyay waxa uu sheegay xilibanka in miinooyinkan oo ah nooca gaadiidka ku soo booda loogu talagalay sida uu tilmaamay in lagu beegsado siyaasiyiinta iyo saraakiisha ka aragtida duwan madaxweyne farmaajo saraakiil ku sugan garoonka diyaaradaha waxay sheegeen maalmo ka hor in garoonka diyaaradaha Aden Cadde qaybta Afisiona laga soo dejiyay kartoomo ay ku jiraan miinooyinka soo booda oo laga keenay dalkaasi Eritrea ayna suuragal tahay in loo adeegsado shirqoolo ka dhan ah siyaasiyiinta iyo saraakiisha ka aragtida duwan madaxweyne farmaajo waxaan ku talinayaa in la isjiro foojignaan dheeri ahna la muujiyo si hambada hartay looga badbaadiyo halaaga madaxweyne farmaajo uu la maagan yahay ayuu yiri Mahad Salaado oo ula jeedo qof kasta oo mucaaradku ah madaxweyne farmaajo halaag culus ayuu la damacsan yahay ee waxa uu yiri foojignaan dheeri ahay hala galo dowladda Soomaaliya ayaana wax jawaab ah ka bixin hadalka ka soo yeeray xilliban Mahad Salaado oo ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka mana jiro cid kale oo xaqiijin karta jiritaanka warkaani ku aadan in miinooyin laga keenay Eritrea Muqdisho laga soo daadiyay si kastaba ha ahaatee Dorad Makhribki ayaa ahayd markii wasiir uu ka badbaaday qarax halkaasi la dhigay isla markaasina wadada kaliya oo madaxweyne farmaajo uu ka safro ayaa miina halkaasi la dhigay isla markaasina gaariga wasiirka ayay afka hore ka haleeshay si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa waqtigiisa gabagabaha isla markaasina waxa uu doonayaa qof kasta oo ka aragti duwan in shirqool halis ahi loo dhigo Allaha ka badbaadi ayaa laynahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee xaldoonka u ah dalka Soomaaliya dhinaca kale xog xasaasi ah madaxweynaha Oromiya iyo taliyaha ciidanka Itoobiya oo si qarsoodi ah ay ku yimid magaalada Muqdisho isla markaasina la kulmay madaxweyne farmaajo madaxweynaha kilinka Oromo iyo taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya ayaa la sheegayaa in ay booqasho qarsoodi ah ku yimaadeen caasimadda Soomaaliya Muqdisho Master Shimelis iyo General Major ayaa safar aan la shaacin oo qarsoodi ah ku yimid Muqdisho 15kii bishan iyaga oo lagu waramayo inay kulan la qaateen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo saraakiil kale oo ka tirsan maamulkiisa wafdigaani ayaa madaxweyne Farmaajo kala hadlay xaaladda dalka doorashooyinka ciidamada Itoobiya ka jooga Soomaaliya arrimo kale xasaasi ah wali safarkani qarsoodiga ahi kama aysan hadlin fila Soomaaliya lamana yaqaano sababta keentay in la qariyo kulanka dhexmaray madaxda dalka iyo wafdiga ka yimid dalkaasi Itoobiya madaxweyne Farmaajo ayaa xiriir waji wanaagsan ahay la sameeyay dowladda Itoobiya iyadoo la xasuusto in ololihiisa madaxtinimada dalka ee dhammaadkii 2016kii iyo bilowgii 2017kii uu ku qotomay naceebka dowladda Itoobiya isla markaasina Kenya oo si weyn u jeclaa hase ahaatee Kenya ayuu iminka nacay isla markaasina Itoobiya ayuu saaxiib dhow ka dhigtay Soomaaliya hadda waxaa lagu tilmaamaa dowladda ugu dhow ee Itoobiya iyadoo Abi Ahmed uu saaxiib ka dhigtay madaxweynaha waqtigiisa sii dhamaanaya ee madaxweyne Farmaajo kaas oo muddo xileedkiisii uu ku harsan yahay wax ka yar 25 cisho si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa la ogeyn qorshaha ay u qarisay fila Soomaaliya dhinaca kale ra'iisul wasaare Roble iyo Cali Guudlaawe oo kulan ku dhex maray magaalada Muqdisho ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Guudlaawe ayaa kulan xasaasi ku yeeshay magaalada Muqdisho madaxweynaha oo maalmahan ku sugnay magaalada Muqdisho ayaa ah madaxweynihii ugu dambeeyay ee fila Soomaaliya xukuumadda ku saartay magaalada Jowhar kulankan oo ahaa mid gaar ah ayaa looga hadlayay dardargelinta hannaanka doorashooyinka sugidda amniga iyo horumarinta deegaanada Hirshabeelle madaxweynaha ayaa ka dalbaday ra'iisul wasaaraha inuu taageero u fidiyo maamulka Hirshabeelle si loo xaliyo dabashooyinka ka taagan gaar ahaan arrimaha hiiraan ra'iisul wasaare Roble ayaa sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle ka dalbaday inuu sameeyo dib u heshiisiin ballaaran oo lagu qancinayo shacabka ku nool hiiraan oo maamulkiisa ka soo horjeedo isla markaasina ilaa iminka uu tegi la'yahay
مدحوين فرماجر رئيس الوزارة روبل إيا فيلا صوماليا يا وحا أو كدل بدي إن قصب لغو جيه هيران إسلام مركاسنا هل كاسو سكسو علي مسارو حسا آتي ريد هيران أو جبهة سمايستي إسلام مركاسنا شعب كي أو ميديسان أيا وحي يرهدين هدي أو يمادو علي قود لاوي وحا هوال أها إنا دقاح كو عيرنو أما دقاح عن كولد دقالنو سيكستو بها آتي رئيس الوزارة روبل أيا كولد تليي إنو ديبهو شيسين حوغن أو كسما يو قبل كاسي هيران ما دام لغا ديدن يهي علي قود لاوي أيا سي قصب أو دك دك أهي لغو ساري أما لغن إيجا madaxtinimada nimada isla markaas in liiska xildhibaanada filla Soomaali ay soo qortay asigana hore loo heshiyay fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media xuk xasaasi oo ku saabsan qarxii ka dhacay tixsiile iyo shabaab oo ku faantay in halkaas saraakiil culus ee ku dishay sidoo kale waxa ku jiray rag cadaan ah oo dhashay dalkaas Mareykanka si kastaba ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa lagu eedeeyay saraakiisha ciidamada hawiye inuu si gaar ah u beegsanayo saaatee saraakiisha maanta la qarxiyay ayaa waxa liiray gawaarigooda oo kaliya ayuu qarxa haleele maadaama kolonyo badan ay ahaayeen laakiin gaariga ay saarnaayeen taliyaha ciidamada danab master beer yare ayaa halkaas gabi ahaanba burburay sidoo kale fahad yaasin ayaa waxa la sheegay inuu qabiilo badan hub u dhiibayo faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax gobolka shabeellada hoose lagu la eegtay gaadiid ay la socdeen saraakiisha Soomaaliya iyo janib isugu jira iyo gudoomiyaha gobolka shabeellada hoose Cabduqaadir Siidi gaadiidkaasi oo ka baxay degmada Afgooye isla markaasina ku sii jeeday dhanka saldhigga Balidoogle oo ah saldhigga ugu weyn ee dalka Mareykanka ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya ayaa qarax lagu la beegsaday deegaanka Tixsiile waxaana lagu soo warramayaa inuu jiro qasaare dhimasho iyo dhaawac ah laakiin inta badan la qariyay wafdigan oo hoggaaminaya gudoomiyaha gobolka shabeellada hoose Cabdiqaadir محمد نور سيدي يا وحا قيبك آتليا عيد مدن دانب قاشان لي أحمد عبد الله النور بير يري سيدا أي إلو حب أغال لهي سو شيغين الشواب أو شيغة مسؤولية دا قرحة أيا سو وري سيد ديلك أفر أسكري إيا داوع تليا عيد مدن قارك أهي إيد دانب إيا سرقال كلي بالسي إلا أي هدا مجرتون ور مدح بنان أو حقيجين أي شيغة شدا أي شيغتين أرق الشباب ور أي سو سارين أي وحيكو شيغين مجاهدين دا أيا ديغان كتحسيل أي قرح كولبك سيدي قاري أي لسعودين مليشيات كمريكان كتاب براي حوك تهور dhaca ahi waxay xaqiijinaysaa dhimasho afar askari ah halka uu dhaawacyo garaab ahi soo gaaray saraakiil uu ka mid yahay taliyaha waxa loogu yeero danab oo lagu magacaabo beer yare ayaa lagu yiri qoraal ay soo saaray urka al-shabaab ilo ku dhow militariga Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in dhaawac fudud uu soo gaaray taliyaha ciidamada danab gaanshaanle axmed cabdullaah nuur beer yare iyo saraakiil kale balse ay bad qabaan gudoomiyaha gobolka iyo ciidamo kale oo la socday saraakiisha ayaa intaasi ku daray in dhaawaca loo soo qaaday magaalada muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si loola tacaalo dhaawaca soo gaaray taliyaha ciidanka gaarka ah ee danab beer yare oo horay ula soo shaqeeyay saraakiisha ahlu sunna ee gobolada dhexe ayaa oktoobar 2020kii waxaa loo magacaabay taliyaha ciidanka gaarka ah ee danab kadib markii xilka laga qaaday taliyihii hore ee ciidamada gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik Maalin oo xilkaasi hayay muddo ka yar sanad ahay maadaama qaraabo uu lahay ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre isla markaasina sidaasi loo beegsaday si kastaba ha ahaatee shabaab ayaa arrintaasi ku faantay waxaa sidoo kale siyaasiyiin badan oo hawiye ay ku eedeeyeen madaxweyne farmaajo in saraakiisha beelweynta hawiye si gaar ah u beegsanayo madaxweyne farmaajo dhinaca kale kashifaad Fahad Yaasin oo hubeynaya qabiilo degan waddanka Kenya gaar ahaan qaybaha Soomaalida taliyaha nabasugada Soomaaliya Fahad Yaasin Xaaji Daahir ayaa la ogaaday inuu hubeynayo qabiilo Soomaaliyeed oo dega dalka Kenya diblomaasiyiin iyo baarayaal ka tirsan dowladda Kenya ayaa xogtaani dibadda soo dhigtay iyadoo beelaha hubka la siiyey ay ku nool yihiin gobolka waqooyi bari ee Kenya inkastoo warbaahinta aysan weli caddaymo rasmi ah eedahaasi Fahad Yaasin loo soo jeediyey soo gaarin haddana waxay dowladda Kenya sheegtay in qorshaha Fahad Yaasin uu yahay dagaalo la abaabulo lala galo xukuumadda Nairobi deegaanada NFD ee Soomaaliya leedahay balse gumaystihii Talyaaniga siiyey Kenya ayaa waxaa la rabo in mar kale Soomaaliya gacanteeda lagu soo celiyo taliye Fahad Yaasin oo haysta dhalashada Kenya ayaa sidoo kale war ka soo saarin arrintani lagu eedeeyey ee ah in hub uu ku taageero qabaa'ilo Soomaaliyeed oo gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya ku sugan agaasimahanisa Fahad Yaasin Xaaji Daahir waa milkiilaha dowladda Soomaaliya ee hadda dalka ka arrimisa waana saaxiibka koowaad ee siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo sidoo kale ah muwaadin dhalasho ka haysta dalkaasi Qatar sidoo kale Fahad Yaasin ayaa ah mashiinka dowladda federaalka Soomaaliya isla markaasina waxaa lagu eedeeyaa xataa ururka Al-Shabaab inuu gacan saar xooggan uu la leeyahay dhinaca kale ra'iisul wasaare Roble oo shirka furay magaalada Muqdisho ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta daafuray kulan ku saabsan dib u eegista qiimeynta iyo dib u habeynta qaab dhismeedka darajooyinka iyo mushaarka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda ra'iisul wasaaraha oo hadalka jeediyey shirkani oo soo qaban qaabisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa yiri dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an in ay
hirgeliso siyaasadda iyo shuruucda lagama maarmaanka u ah dib u habeynta qaab dhismeedka hay'adaha shaqaalaha rayidka ahi iyo hanaanka maaliyadda. Wasaaradaha shaqaalaha maaliyadda iyo guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka ahi ayuu ra'iisul wasaaruhu ku ammaanay kaalinta baaxadda leh ee ay ka qaadanayaan dib u habeynta hanaanka maamul wanaagga maaliyadda iyo shaqaalaha rayidka ahi ee dowladda Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in shaqooyinka muhiimka ahi loo qaato shaqaalaha rayidka ahi ee khibradda iyo aqoonta leh.